بسم الله الرحمن الرحيم. وأقوم مقدم إذاعة الكلمية. طبعا حصور هيسام بدري للصور عفوا بولاد الفدرال كمرحبين فرماجو وكبير هيكون مشهور سنة سيدي أعر غلالين لهات دور شوين في تلمو وحامد دير هنا قبطين كويتي مرحبين حاف يمامو تلمو دو سعرين تكنا واعي كلف الفرسي أهل السنة مامو كيدي يمرحبين حاف بي ملحب شكل سكود درستي كتبنا لبدو دي من البقول دي سعي هو تخلصي يشين سيري أيضا كشيء لما أنتودنا وحكم الجيران بيكو سوق عادي كتب مركي مركي حتى أي عركتي إن معمول كي جل مدوكو مرحوين حاف يكي أهل السنة يضاد كي دور الشد الدنين يريك المدوك عنو أعتاد لها أي سوء جيران أو يحركين خلالات كي دولتو كسوقاتو دولتو أيكو آنكو كارتي إن سيري فايدابو أيو بوقتي أو إذا ما الإتوبيان كاوكو بوقتي إنه دو سمرين إتوبيان كو بوقتو هاي لما بدل بيجو بيسي وحمر لقى قارو سوماليا أيها قاسم بدعوة كتبني دو سمرين وأكور هيسان سبان سنة أي شباب كي دفاع أي شيء أنتو قرمتي إذا يوبا هنا نلماركو مجالة أمانة نبادة قفل دو سوماليا سيدو ربا أمرو مامول كالو سنة كوب حسن دولتي مركة مادامة أي ربطين دورشاني بوصو هاي أدو بيدين وهي كسنة يسبايدابو horey aad u maqashay inay ka tahay Jubaland oo madaxweyne Axmed Dowd ay diyaaraday ciidada isoo kireysay laakiin uu ka fakaday hadda aad ka horaysan waxa ay gada ka wado oo maareeyay guddoomiyaha degmada ciidada laalay ciidii Axmed Dowd la shaqeeyay tii looga yeerayo dhinaca Ethiopia oo ama la xirayo ama loo adeegmeynayo ama heenka laga qaadayo waxaad moodaa in marka ay meeshii soo hartay ay doon samareen oo dawladda ay rabteen barashada loo boobo murashaynta aan aanu khamid ahaan loo soo afduubo aad iyo aad baan ahaan madaxweynaha u la yaabanahay oo taariikhda ka faa'iideen oo san akhri sidii dadka Soomaaliyeed uu beento ugu sheegay uu booday wali ay beento uu aaminsan markii uu xilka raadinayo wakiil aha anigu wadani baan ahay anigu Itoobiya ma rabo haddana waa aragtaan oo habeen walba afar tiyaadeen baaheen buu adisaba ka dhex taagan yahay asaga iyo Cabdi Axmed inuu soo adeegsado si uu Soomaaliyeed u soo adeegsado oo dakado tusiyay oo qalbi dhagax u diilay oo weel u diilay waxaan soo dhawayn u sameeyay in ciidamada Itoobiyaanka shaqada ay rabaan ay u qabtaan waxaan rabaa inaan madaxweynaha xasuusiyo ciidamada Itoobiyaan oo kuwan hadda uu meelaha wadooda ku aad ugu badan baan hadda ka horna loo keenay ayagoo kontan kun gaaray wadada dad gooyay midda fix control balaad baan ku tirnay ayagoo cagaad marka madaxweynaha iyo inta la talisaba waa uga digaynaa in maareeyta dul samareysan noqon doonin meel inta la boobo oo madaxda la soo abtuubo dadka danaha leh oo meesha murashaxiinta ka ay ku seexdaan oo ay bahay rabaan ka sameeyaan meeshaas anagu waxaan codsanaynaa in maaragtay maamulkii madaxweyne xaaf iyo ahlu sunna iyo annaga iyo dowladdu waxaan u dhaamnahay oo ka wada tashanay ay ka soo yeeraan wixii intaas ka sokeysa waa afduub iyo boob mana aqbalayn waayay xildhibaane laakiin magaalada hore waxaa ugu sugnaa ciidamo ka tirsan amni soo mow Jabuuti ah ciidamadii dawladda federaalka joogay Ethiopiana meelo badan oo dalka ka mid ah ay joogan ciidamadoodu amni soomaayna ka tirsan tahay marka maxaa ku jaban oo cabashada ama baqdinta aad qabtaan keenayo ciidamada amni soom sideedaba waxaa la geeyaa meel baahi ay ka jirto ma maqashay madaxweyne farmaajo oo ciidamada amni soom shabaab uu adeegsanay waa sida aan ku sheegay wuxuu adeegsaday baydabo wuxuu adeegsaday Ismaayil wuxuu adeegsaday Gedo wuxuu adeegsanayaa dhul samareed shaqadi amsoom loogu talagalay maaha shaqadaas amsoom waxaa loogu talagalay furmaha eelbuur ha aado eelleer ha aado meelaha shabaab ku joogaan oo saaku ha aado laakiin dee meeshii macalin maxamuud iyo hartiisa iyo dadka inta ku jira dabeelan reer galmudugii dhulkii nabadda ahay oo laga shaqeeyay in loo wato dan gaar ah loogu wadaa moogiya waxaa loogu wadaa maxaa ka galo ka jiro dhibaato ah waa gartay marka idinku hadda hadii ciidamada sii joogaan magaalada Dhuusamareeb haddana xulustii xilibanada iyo ka shaqeyntooda ay bilaabatay haddii aad tihiin musharrixiinta oo adigu aad ka mid tahay mowqifkiina muxuu noqonayaa mowqifkeena waa soo saarayna haddii la yiraahdo dadka reer galmudug aan la tashanaynaa madaxweyne xaaf iyo maamulka ahlu sunna iyo annaga murashixiinta ah iyo dadka reer galmudug kulligeen waa tashanaynaa haddii la yiraahdo hadda haddii ciidamadaasi iyo dowladdu intay isgarato ay waxay dib ugu laabato oo wax wada hadal ay miiska soo saartana waa warkaan rabnay hadday u muuqato inay rabtay inayna boobtana waa tashanaynaa warna waa ka soo saarayna haddii la yiraahdo waye gudiga farsamadu dhawaan waxay soo saareen bayaan ay ku shaacinayaan liiskii odayaasha xilibanada soo xulay ahlu sunna arintaas kuma qanacsano
in laftirkeeda soo aragtaa shaacinta in la shaaciyo in xulista xilibanada ay baahdo arintaas dheer bayaan horan ka soo saartay hal xaraan oo geeriga xalaal ma dhasho waxa la isku eegtaa gudiga farsamada waxa ka weeyihiin waxa la isku dawladda federaalka markay dhusbareeb tagaysay maamul baa ka jiray galmudu baa madaxweyne xaaf baa joogay madax xukuumadda joogay waa la heshiiyaan la yiri heshiiska looga baxay anaga waxaan rabnaa aniga hal heshiis waa galmudu mid ah galmudu dhamaystira oo qurxoon oo la wada joogo ree galmudu isla ogol yihiin intaas ka warhayso galmudugtii hore oo aan wax ka shaqeynin wax ka dhisay 2015 ahlu sunna baa ka maqneen ee inta kale la isku soo daray xasan khayre iyo madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaaraha waxaa laga sugayay inay ahlu sunna ku soo daraan maamul hadda waxay ka shaqeynayaan inay warqadaynta u qoreen waa maqleysa maamulka wasiirka arrimaha gudaha inuu lahaa been baan sheegaynoo hadduu samareen baa rabnaynaan ku tagto oo dee soddon iyo shan dhibaana warqad loogu qoray been baa lagu sheegaya la yidhi guddiga farsamada dad la idinkugu diray heshiisaha baa la saxay been baa lagu sheegaa la yidhi dowladda rabtay inay been ku shaqeysato seen u aaminayna seen rabnaa inaa ula shaqeysan ayaanaan ka tashanayna madaxweyne xaaf iyo madaxa xukuumadda iyo kulli waxaan ugu baaqayaa inaan iswareysano ilaana dad ku sii socdaan aan iswareysanaa diilayda waa maadsan.